كل iyo kul iyo adeegyada halkan lagu hayo runtii waa adeegyo qiimo leh oo koobsanaya hooyada iyo dhallaanka wixii ku xeernaa oo dhan waana adeegyo ay bulshada reer Hargeysa gaar ahaan hooyadu ay u baahnaayd hooyada markay uurka yeelanayso nafaqadeedii ilmihii yara hooyadii uurkeedii baa la soconayaa la baxnaaninayaa haday u baahato inay dhasho sidii looga dhalin lahaa sidii loo gargaari lahaa nafaqadii ilmaha yara sidee tahay markay dhasho waxaas oo dhan bay cilmigoodii la sheer gareynayaan ama la qaybsanayaan ama la wadaagayaan ummadooda waxay qaban doonaan shaqooyin kala duwan oo ay ka mid tahay inay sameeyaan inay dadka kala taliyaan waxyaabaha hooyada uurkeedii hooyada nafaqadeedii ilmaha caafimaadkiisii hooyada caafimaadkeedii marka hooyadii markay uurka leedahay waxa aad u muhiim ah inay ogaato caafimaadkeedii marka la ogaado caafimaadkeedina waxa laga hortagi karaa halis badan oo dhiigkarkii ka mid ah macaanka ka mid yahay sidoo kale waxay ogaan kartaa waxyaabihii danger signs-kii ku saabsanaa ama khuseeyay pregnancy-ga ama uurka khuseeyay bay ogaanaysaa ilaa inta ay marxalad uurka gaadhayso ilaa intay ka dhalayso waxaan rajaynaynaa inaan gacanta ku hayn doono waxaa xalli magaalada Hargeysa laga furay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Beerad Women's Health Education Consultative Care taasoo qaban doonta adeegyo caafimaad iyo la-talinta hooyada uurka leh iyo sidoo kale hooyada dhashaba waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Mustafa Badaan iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Muuge Cabdiraxmaan iyo sidoo kale diinka dibaarmatiga ee jaamacadda Hargeysa Adna Cabdisalaam Daahir iyo marti sharaf kale aad u tiro badan waxaanay bogaadiyeen dhalinyarada fikirkan la timiday waxaana hadaladoodii ka mid ahaa maanta waxaan ku faraxsanahay aniga iyo walaalkay gudoomiyaha degmada Maxamed Muuge inaanu ka soo qayb galay furitaanka xaruntan la talinta hooyada iyo arrimaha caafimaadkeeda ku saabsan ee Beerad oo laga aasaasay magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada Gacma Dheere oo ku taalla iyaduna maartay goob istaraatiiji ah oo dadka magaalada Hargeysa dhamaystay ka soo gaari karaan kul iyo kul iyo adeegyada halkan lagu hayo runtii waa adeegyo qiimo leh oo koobsanaya hooyada iyo dhallaanka wixii ku xeernaa oo dhan waana adeegyo ay bulshada reer Hargeysa gaar ahaan hooyadu ay u baahnaayd inagu og hooyadu doorka ay bulshada ugu jirto iyo sida ay qaaliga ugu tahay ummadda iyo sida ay u tahay qofka ama mashiinka dhaqaajinaya ee soo saaraya bulshada dhan aynu arkayno haddana halkan waxaa lagu hayaa adeegyo badan oo hooyada ku saabsan oo laga caawinayo dhakhaatiirta iyo hablaha hawshan hirgeliyeena iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa waanan ugu ducaynaynaa inuu ilaahay meherada maartay u barakeeyo waxay gacanta ku hayaan arrin weyn oo manfac u leh bulshada had iyo jeer waxaan aragnaa in tukaamo la furo hudheelo la furo laakiin goobaha la talinta iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka wayna ugu yaryihiin waana adeegyo loo baahan yahay in la soo kordhiyo marba marka ka dambeysa si bulshadu maskaxaanna u dhisanto caafimaad ahaanna u dhisanto anaguna runtii waanu dhiirigelinaynaa waanan ku faraxsanahay dee dhiirigelinteedana waxaa maaragtay sabab waxa waa markhaati in aniga gudoomiyaha Cabdiraxmaan oo labada jihe magaalada ugu sheegay kanibi aanu nimo gacma dheere furitaankiina kasoo qayb galnay haween weynaha iyo hooyooyinka guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay xarunta soo booqdaan adeegyadeeda maaragtay dhegeystaan ka qayb noqdaan dadka adeegyada halkan ka qaadanaya insha allahu tacaala iyagoo ka heli doona si aanu arkayna anaguna maaragtay dad khibrad u leh adeegyada la bixinayo ee ku saabsan hooyada iyo dhallaanka aad iyo aad baa u mahadsantiin runtii galabta waxaanu aad ugu farxaynaa oo nu soo dhaweynaynaa meheradan cusub ee meesha ka bilowday waa meherad maxay ahayd cilmi ku salaysan aqoon xirfad dhalinyaro ka soo baxday jaamacadda Hargeysa oo ah umulisooyin iyo kalkaaliyeyaasha caafimaad ayaa furay meheradan ujeeddada ay u fureen waxa weeyaan in aqoontooda iyo wixii ay barteen ay ummadda uga faa'iidaa ummadda looga faa'iideynaya waa maxay la doonayaa inay bulshadeena ay ku xidhnaato halkan bulshadaas waa hooyadii iyo ilmihii yaraa iyo aabihii waa warshadii waddanka waa waxay Soomaaliland ku kici lahayd marka waxay bixinayaan taladii labadii lamaanaa intaanay isguursanin hooyadu markay uurka yeelanayso nafaqadeedii ilmihii yaraa hooyadii uurkeedii baa lala soconayaa la baxnaaninayaa hadday u baahato inay dhasho sidii looga dhalin lahaa sidii loo gargaari lahaa nafaqadii ilmaha yara sidee tahay markay dhasho waxaas oo dhan bay cilmigoodii la sheer gareynayaan ama la qaybsanayaan ama la wadaagayaan ummadooda runtii karti iyay keeneen meesha iyo xirfad aanu aad ugu faanayo haddaan ahay macallimadoodii iyagii baa shaqo abuuray halka imika shaqo u dayday lahaayeen ee kolba CV meel geyn lahaayeen ayay iyagu ummadii waxu bay abuureen marka waxaan oran lahaa bulshay ku xidhnaada ka faa'iideysta cilmiga iyo aqoontan ku kalsoonahay dhallinyaradan inay hayaan waxaan oran lahaa
معلمين تي أرضيدا كل يدو إنا كفا إيدي السنة وكوحد نادانا ومال أرضيدا لغو تبابرو كوميونيتيكي لغو شقيه بلشدي إيه نقونيسا آد بان دين كدو عيني آد بان وغفانا يان وغفرحانا هاي مانتا يعني فرحاد آنا ملايين كارينين آيان مانتا الله هاد لكاري الله الله يدن بركي آد بوم هاد سنتي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مانتا وحنو كسوا غيب قلي فريتانكا من حرونتان عافماد لوغو شغيني يهوية دا يدالانكا كاسو يفرتين قبل مري وايفا وكسو غلن جي جامعة هرقيسة وحانا لوغو وحي قبان دونان شغوين كالدوان ويكمتهاي إني سمييان إني دادكا كالتاليان وحيابها هوية دا أوركيدي هوية دا نفقة دادي المه عافماد كيسي هوية دا عافماد كيدي كالكورينتي الناس نوجنتي يسترفس بدن وكلا أما وحياب بدن وكلا أو شغوين بدن وكلا إيه إنه هو يجلس قولي بكلا تليان هل كيكون دليان سدايو دليان إنه كحران حرمة عف ماتكا إنه كأن مركا دت كي مارك يسيان أقون لحير تحقق دلمضة لحير تحقق أوركا إنه هو يجلس كلا تليان وحياب هلا يراهذو على مدى خطرتها سيرفيس كاس ودان وحياه بدن او معركتي وحاس معناها شقوين كاسا اي ان شاء الله قبان دونان هبلهاني ان اد بان ugu faraxsanahay hadaan nahay qolada jaamacadda Hargeysa ان waa bogaadinayna ان شاء الله waxa rajaynayna bulshada ku dhaqan xaafada gacmadheer inay ka faa'iideysan doonto xaruntan caafimaad degmada gacmadheer inay ka faa'iideysan doonto xaruntan caafimaad ay haystaan dadka shaqala caafimaadka professionalka oo diyaarka ugu ah inay bulshada u shaqeeyaan bulshada waxa ku macna u sheegayna inay ka soo qayb galaan waxaan aad maanta runtii ugu faraxsanahay meheradan oo ay fureen hablo dhalinyaro ah asma iyo simsim oo aan ku hambalyeynayo waxa jira marka laga hadlayo dhalaanka hooyada iyo dhalaanka Soomaaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee ku badan yihiin dhimashada hooyada iyo dhalaanka marka la xisaabiyo waxa la yiraahdo 100,000 hooyo ee dhala waxa dhinta markay 100,000 hooyo ilmo dhalaan baa waxa dhinta in ka badan 379 hooyo ayaa mar walba dhimashadu ay tahay taasina waxa keenay inta badan waxa la yiraahdo hooyadii oo aan marka hore uurka leedahay ama inta aanay uur yeelan ba la kulmin dad healthcare providers ko kala taliya caafimaadkoodi marka hooyadii markay uurka leedahay waxa aad u muhiim ah in la ogaato caafimaadkeedii marka la ogaado caafimaadkeedina waxa lagu hortagi karaa halis badan oo dhiig karkii kamid iyo macaanka kamid yahay haddii hooyadii aanay dhali karin oo miskeedii yar yihiin hore loo sii ogaan karaya marka waxaan oran lahaa runtii serviskan waa servis aad loogu baahnaa waxaan ognahay xanaa imika degmadan ee gacmadheero kale xanaanuyn maan arag intaan arkay la xogaa madama oo jirin MCH ku yaala meeshii hooyooyinkii waxay noqonaysaa faa'iido fara badan inay ka helaan health education ka u baahnaayeen oo caafimaadkoodii lagala taliyo nafaqadii qaadan lahayn lagala taliyo nadaafadii lagala taliyo naas nuujintii lagala taliyo caruurtiisa uu kala korin lahayn lagala taliyo runtii waa fikir aad u fiican oo markaad eegto hablaha yaryar aad ka yaryar ka fikiray ay tahay in la dhiirigeliyo marka waxaan leeyahay hooyooyinku ha ku xidnaadaan idinkana waxa leeyahay Allah idin barakeeyo halkanina waa xarun caafimaad oo la talineed oo counseling weeye sidoo kale waa health education marka monitoring and evaluation wax leeyahay sameyn doona hadii la yiraahdo oo khuseysa hooyada uurka leh hooyada dhashay iyo hablaha imika uurka ee guriga yeeshay ee aan u baahan inay helaan talabixin caafimaad kuwaas oo ugu muhiimsan oo ugu horeeya marka basically waa in xagga hoose laga soo dhiso family-ga marka oo ay hooyadii sidoo kale waxay ogaan kartaa waxay abi danger signs-ki ku saabsanaa ama khuseeyay pregnancy-ga ama uurka khuseeyay bay ogaanaysaa ilaa inta ay marxalad uurka gaarayso ilaa inta ay ka dhalayso waxaan rajaynaynaa inaan gacanta ku hayn doono oo hooyo kasta ama gabar kasta uur leh si ay ula xidhiidho isku xidhan ugu sameyno ilaa intay ka dhalayso ilaa inta ay ka gaadhayso marxalad ay ka baxdo xilligii uurka dhalmadii ilaa inta ilmeedu ku gaadhayo 6 months waxaan rajaynaynaa inaan gacanta ku hayno wanaag soo dhaweynana welcome to Beerad Banilan bismillaah ku soo dhawaada Beerad Health Education Consultant Care oo ah xarun cusub oo la idin ka furay magaalada Hargeysa gaar ahaan degmada Gacmadheere insha Allah xaruntani waxay idin qaban doontaa daily care oo ah in hooyadii la cabiro guud ahaan fitirsankeeda iyo maxaan ku dhahday xaaladeeda guud la socdo sidoo kale hooyadii laga taliyo kala korinti oo maxaan ku dhahday sidoo kale tala laga siiyo iyo family planning laftiisaba sidoo kale care-ka ee consultant-ka oo ah hooyada intaanay noqon hooyo ka hor hadii maxaan ku dhahday ay u diyaar garoobayso inay maxaan ku dhahday guur sameeyso kale amba ay guursato kale la talinti la siin lahaa ayad xaruntan keelisa
sidoo kale in hooyada laga la taliyo ee maskaxaan oo kale kadib markay dhasho kale xanuunada ku dhaca ee maskaxda la xiriira iyo sidoo kale ka horba sidoo kale waxyaabaha ay xaruntan aad ka helaysay la qabanayna waxa kamida hooyada sidoo kale nutrition ka in laga la taliyo ka hor ee urka iyo kadib marka guud ahaan la soo qabto maxaan qoray adeegyadan soo sheego kale waxa ka soo baxaysa natiijo ah in outcome ka imanaya hooyo caafimaad qabta iyo sidoo kale ilmo caafimaad qaba waxa rajaynaya guud ahaan reer Soomaaliland gaar ahaan reer Gasiin ka faa'iideystaan xaruntan xaruntan waxay ku taala degmada gacmadheere maxaan qoray waliba gaar ahaan masaajidka gacsaagtiisa lambarada iyo taleefannada aad kala soo xireynaysaana waa ka shaashadeedii ka muuqda xaruntan ayaa waxa laga furay degmada gacmadheere gaar ahaan xaafada Badacas